gabagabeeyey shir ballaaran oo ka mid ah shirarka iyagu mid ka mid ah beelaha Somaliland maalmahan uga soconayay buurta gacan libaax ee gobolka Saaxil. Haddaba waxaan go'aanada shirkaasi aan ka wareystay Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir. Shirkaasi waxaanu ka soo saarnay oo qodobada ka soo baxay ka mid ah midnimada iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga beeshu ay leedahay baa ka mid ah insha allahu tacaala sidii ay u wada jiri lahayd, wax u wada qabsan lahayd, isugu duubnaan lahayd. Waxaa nagu maqalaa in dooduhu ay mararka qaarkood ay kululaanayeen oo taasina ay keentay shirka inuu dheeraado. Maxaad ugu dambeyntii markaasi doodahaasi kululaaday iyo kala ra'yidi wanaashahaasi aad ku midaysiin? anigu runta markaan kuu sheego geli ahaanba shirkan wax lagu kala ra'yi doonaa iyo wax lagu kala aragti ahaa midna may jirin. Dooda kululaanaysana wuxuu bay ahayd wanaagga iyo horumarka iyo wadajirka. Ma jirin wax lagu kala aragti doonaa si habsami oo qabow oo ismuuda oo degan buu mar walba u socday shirku. Qodobadiina waxaa ka mid ah inaad ku saluugteen xukuumadda, cadaaladda iyo saami qaybsiga, bal noo faahfaahitaa? Runtii go'aamada ayay ka mid ahayd Sameykeen ka soo baxay shirweynaha beesha ayay ka mid ahayd. Runtii haddaanu beesha nahay halkan ku shiraysay iyo hadday beelaha Somaalilan oo dhan oo aanu ognahay oo cidna uga ogaalsan aanay jirin, waxaa jirta cadaalad darro ballaaran oo ka jirta xagga nidaamka dowladnimo iyo nidaamka ganacsi iyo nidaamka in cid gaara mar walba loo xidho kooto loogu xidho ganacsiga waddanka oo dastuurka la jabiyo. Arrintaas si adag baan uga soo horjeedsanay, waxaana communicate ku jirtay in ay Somalilan sida ku dhaqmay oo Somalilan ku ahaanayn ee la xiro Somalilan cadaalad lagu qaybsado wax oo kor iyo hoos uu siman yahay. Warbutiyadkiina waxaa kaloo aad ku xusteen colaadda dagaalka tukaraq iyo shaqaaqada ceel afweyn, iyada maxaad ka tiraahdeen? anagu dhammaan ceel afweyn iyo meel kasta oo Somaliland iyo dhammaan caalamka Islaamka meel kasta oo joogto waxaanu jecelahay inay nabadgelyo iyo isutanaasul insha allahu tacaala lagu xaliyo meel walba. Warsan arrinta ceel afweyn waxay beesha soo jeedisay in nabadgelyo iyo wanaag lagu dhameeyo insha allahu tacaala. Aad iyo aadna way isugu waafaqday Qil Rashiid Maxamed Jaambiir oo qadka taleefanka igu ramayay isagoo jooga buurta gacan libaax.